السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود وعرضي عشرين تحنا مادة حساب تبوك فون فور كم حن كسود عشرين إكسس يدي شابتر كصدحات بربابيليتي يعني كسود عشرين واحد سوق عن إكسس 3.4 يعني سوق عرني سؤال شو كود هم ما يعرف واحد الوري أن أم بايس داي أوكي لا لو أيا لطورة لو استوسد أيا لطورة أم بايس تروح على وضعنا بلا إيحة أو معناها لا لو أو سيمان أو أنا واحد لو لكسن ما أنا أنكشفنا معناها لا واحد رأي نعيز لأن يسكجاني سيهين hadii naciyadu kala janis badan yihiin oo mid meel u ka jabay ama mid meel u ka wax looga dhajiyay markaas ma noqay bias and unbiased ma noqay wuxuu noqonayaa bias dhay laban oo gala marka markuu yahay laamiga unbiased markaas ayaa ma ogtahay oo janis ay isku janis ay yihiin naciyis oo dhan marka waxa lagu aan unbiased dhay laanu oo bila eha oo waxba aan macnaha oo siman ayaa laga wada oo wax aan lagu dhajin ama waxna meelna aan ka jabnay stosed ayaa la tuuray find the soil the probability ga ama suurtagalnimada ama ihtimaalka that the number obtained number kale helo ku noqon karo an even number ama ku noqon karo less than 4 ya yeah, greater than 6 okay saddex su'aaladna la weydiin a waxa naga raba probability ku noqon karo even number b ni waxa laga raba probability ku noqon karo number 4 ka yar kana waxa naga raba probability ku noqon karo number 6 ka weyn okay marka waxa halnayna aad ka fiiri okay solution ayaa la yahay okay solution ayaan leenahay okay okay marka markii laga hadlay probability ga markasta waxa u baahan tahay sample space waxa la yiraa s ayaa loo qaataa waxa u baahan tahay sample space marka waa all possible outcomes ayaa la yiraa hada taayif soo asas buugan way ku taala waxa laga wadaa macnaha dhamaan natiijada macquulka oo ka soo bixi karta marka experiment ama tijaabo la sameeyo oo kaada la yiraa hada turto experiment ama waa trial waa isku day ama tijaabo markaas ما هو معقول إني صوب حان وحياة معقول كأولم حياة حين نقانا إنا هشة one أما two أما three أما four أما five أما six إنت هز إياه اللي كرتا ليه ده ليه وجي ولا لأنه صوما ليه هز وجي أياد هلي كرتا مرك ليه هز وجي أياد هلي كرتا أوكي إنت هز يكون نقانا سا sample space كأو ما يقوى مرك number sample space والليح مرك أوكي والليح أوكي مرك سا هو حوار يو مرك أبرو بنت كشقي ذو آت الغارو إنا قوان سطورت هو sample space كا كدب أيام كاس حلي كرتا سؤال شئ هذا حلينا مركو حلينا probability of even number أما probability of even واحد لما تا ما قا even number أيا كوجت sample space كنا أو كواح كوجتة صدح number أيا كوجتة أو number كان وكان two هي four هي six صدح number سوما أوكي مركز صدح ولا سوقا أنا حقوق أي بنيسا sample space كا واللي حيا أقوق أي بنيسا هذا أشوف فضل كان و three أقوق أي one kana u qaybi waa 6 okay waa 2 aan dhaw afar waa 2 marka janiska ama suurtagalnimada markii aan la dhuu helo aan ku heli karo 2 ama 4 ama 6 ama even number aan ku heli karo waa 1 of 2 ama kontan boqolkiiba tan waxay u dhigantaa 50% ayay u dhigantaa macna okay hadda inta ugu yarta 50% waa baan iska laad kartaa okay marka janisku wuxuu noqonayaa half ayuu ku noqonayaa ama 50% ayuu ku noqonayaa okay waxaa ku wixii su'aasha kale oo waxaan gudbayaa oo b ayaan gudbayaa su'aasha b ayaan u gudbayaa iyadana su'aasha b ayaan u gudbayaa okay su'aasha b ayaan u gudbayaa okay b maxaa lagu weydiiyay diina bal ayaan u fiirso su'aasha b ayaan u gudbayaa okay b waxaa laga rabaa probability ga uu ku noqon karo less than 4 number ka yar 4 less than 4 okay okay waxa fiirina marka sample space ka meeqa number afar ka yara ku jirta waa fiirta number ayaa afar ka yar soo ma waa saddex number inta waxay noqonaysaa t of a c sample space marka loo qaybiya probability qaadis waxay ahayd waa number of event oo loo qaybiyay number of sample space marka sidoo kale fudud waxa kaga soo baxayda ayadana half ayaa kaga soo baxayda okay ayadana half ayaa kaga soo baxayda ayadana half ayaa kaga soo baxayda okay waxa ay dhiman su'aasha kale oo c ah c inta ayaan ku xalinaynaa okay c inta ayaan ku xalinaynaa waxa naga raba probability ga and greater than 4 greater than 6 and no greater than 6 greater than 6 probability waxa laga rabaa ku heli karto number oo 6 ka weyn number oo probability lagu heli karo number oo 6 ka weyn hadee wax 6 ka weyn miyey ku jira sample space kaaga waa kana wax 6 ka weyn ku jiraan okay wax 6 ka weyn kuma jiraan waxa sameeyay marka wax 6 ka weyn kuma jiraan marka number 6 ka weyn maba heli kartid hadii la dhuu aaturto marka tan oo kale waxa loo yaqaan impossible event ayo waa dhacdo aan dhici karin marka probability geedu waa iska 0 waxa noqonaysa 0 of 6 oo u dhiganta 0
marka waa impossible event dhacdadan kale waxa loo yaqaan impossible event oo probability ga zero ama suurtagalnimada ay ku dhici karto waa ever. Okay okay, marka intaas ayuu ku egyahay su'aalaheeni access ka aan dhaho su'aashisa koowaad waxaan ka shaqeynay equation 1 ayaan ka shaqeynay waa access ka 3.4. okay, marka intaas ayaan ku soo gudbayaa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.